وفتي بلاران او هو قامين يقدومي احس بقى عدالة دي دريال كوعد فيصل علي حسين يا مشرع حتى كذا مدح وينها يا سلاح حسب قاسي يوعد جمال علي حسين اصعد كوي مي مقالوين كقبيله يتو وجلا يا كغا قيب قلاي مناسبه ده حرق لك جرى حفيز كحزب قوعد وكو يلان طونو قبل كقبيله يا تاجر ريال كسو بيري حزب عداله ده يا دريال كاي وعد كواسي او كسو دغرقتي حزب محافظ كاه اي كلميه وفتينا او اوغو هورين حريكا كجراي حفيز كحزب قوعد وكو يلان طونو قبل كقبيله ايا انتي لغو غودي جرى مناسبه داسي حريكا جرك اه وها هلكاسي كهدلي قدوميا حزب معارض كاه اي فيصل علي ورابي oo sheegay in dadkani ay u baahan yihiin isbeddel togan waan jeclahay gabiilay anagu iskuma cusbin laba kun iyo kowdii markay asxaabta asaasay ururada kulmiyoon jirin ayuu ahaa waxaan xisbiga ururka u horeeyay gabiil yimay baa laba kun iyo kowdii baa magaca kulmiye ma jirin xogay u horeeyay xisbiga markaan asaasnay san jabo ay la u dhaxaysay guddidii hore oo sameeyay golaha dhexe heer gabiilay anagoo ah 99 xubnood 4 iyo 4 bay kulahay ilaa ciil bardaan oo ka qayb galay intaa kadib oo ay hoggaanka xisbiga uu u dhaafay magaalada xuduudeedka Togojaar halkaasii oo ay kaga qayb galeen munaasabad ay taageerayaal tiro badan ku soo biirayeen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ayaa cud munaasabadaasi oo lagu qabtay hotel bil ee magaalada Togojaar ee munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen uqaal dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan oo ku dhaqan magaalada xuduudeedka Togojaal ayaa waxa ugu horeeyay halkaas ka hadlay musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi wucid aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo si weyn u soo dhaweeyay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga wucid intii aasiisay ururadii haray oo kaliya hadda xataa noo soo leexisa intii kulmiye oo xaday xataa duu qaato waxaan hubaa in ay maxay hayday sababta goolkan waxaan ku tirinayaa waxa la ilaalinta badanna sida uu gobolka Ohio ee dalka Mareykanka uu ka yahay ayuu ka yahay isaguna Soomaaliland gabiilay gobolka Kanto waa isku wada qaadayaa gobolka gabiilay oo dhan cidda uu doorashada siiyo Soomaaliland ayuunbaa soo baxday doorashooyin ku soo baxday waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga wucid Cabdirashiid Maxamed Mataan iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee isla xisbigaasi maanta waxaad ogtihiin in doorashooyin ugu soo socdaan waxaad ogtihiin in ay xuquuq aynu u leenahay oo dastuurku ina siiyay in doorasho dhacdo ay tahay waxa waajib inagu ah inaynu dhammaanteenu hawlgallo inaanay maalin inala dhaafin doorashadaas in la kala reebana ma aha laba sannadood iyo bari wixii loogu dhagay dibna waxay ahayd in doorashada madaxweynaha iyo taa ku ay dhacdaa toddoba bilood kadib haddii allah yiraa waxaa inoo ballana isagoo haddana mar kale soo arooray kulmiye cabdiraxmediis oo sabkii horena loogu horreysiiyey laakiin jawaabta gabile way cadda adoo hootaa oo haraadiya oo hirdiya badan lada ka hor uu halay soo horol sideed ku heshaa wiil isu sheegi may waxay idhaahdaan wadooyin baanu samaynay wax qabad baanu leenahay war ma waxa lagu faanaya anigoo agooni taa keni adigoo agooni kaad kantiyo miskiinka bakhaarka haystee ka dukaanka haystaa iyo ka tagsigaar wata lacagtu keenu wadada ku samaysto ma taasaa kulmi yaray ayuu ku faani karaa waxa la yidhi caruurtaan iskuulada ma gali karto ilaa lacagta lagu samaynayo wadada xeeri gaabo uu bixiyo wala sari khasa baynu ku bixinay walaalayaal caratuul bay noqotay wadadii xeeri gaabo waxaad doonaynaa cid ku dhisan cadaalad cid ku dhisan aan ka reeban ee xasho cid ku dhisan xirsaa soo hadlayo Jamaal waa ka maanta halkaa fadhiya inaanu xirsa samayso labadooda halkaa fadhiya Rashiidna waa inaanu golaha baarlamaanka gurigiisa ku shirin madaxweyne guxigeenka ku shiriye waa inay noqdaan dad xora dadka dalkiga talinaya hor waxaan jecelnahay hantidan ummadda ee gabiil iyo wajaale taagan hee maalin walba shakhsiyaadka loogu geynaya argisan aan difaacno magaalada gabiil maalin kasta waxaa kastanka loo keenaa konton milyan oo leena iyo leedii bal qaadaa way macaar baa abtan waxaad abtan tii arin meel maxaa leedii bal qaaday iyo barruuga sawaben ya aysan waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaashii ku soo biiray xisbiga wucid
مدل لبات الضباط جدوه هو مركي لبات ومركي لبات إيه تاجر يا لصدنا أوكله هاي كسب بيران حسب قعدالة يدري الكايعيد وعلمي محمد شامع تلفيشك عالمي جاي ستار مقالة تقوش عليه.